markii hore aan riyooyin badan baan idin sheegay haddana waxaan ku riyooday anigoo intaan idin ka maqnaa Nairobi jiray anigoo marmaraya goocade buuraha halka ka xigo alleeyahay wariyo xitaa meeshii hadii nimankii laga kiciyay balaayada wali ma sidii baad u wadaan inaad dhulkii boobtaan ma halka marka alleeyahay reeraha iyo warbal meelahan ay meelahan i qaadan ka dayanaya aan degaane marka baashi dhamaata insha Allah inta hadhay israaciilna jazakumullahu khayr inaguna de somali laanina inaan kamid ahayn oo ay awl bayna tirsanay waxa inoo cadeynaysa wadaadkii hadla wuxuu ka hadlayaa ta dhixdooda ah iyo gacan libaaxa wixii galay iyo inaan maanta isburburin iyo dadkeena dhiiggiisa hala ilaaliyo iyo eeyaan aan la argagixin wadaadkii hadda ugu dambeeyay in la argagixiyo wax waa xaraam buu maray argagax oo annaga naftayada iyo maalka yaga iyo guriga yaga uma ay muuqan baan u malaynayaa anigu maantaan colaadda u horreysay qaatay waxay ahayd maal anoo masjid ka soo baxay oo khudbad ka akhriyay مسجد النور أما مسجد كائن وحوي حاج محمد سمطر أو مسجد جامع كله باو حالي سومري عيال دي يري راي دشيك ياش لا دعايو لامي قار كود للسيدو ميت كود يداوي عودي مركز مسجد صاو قصة بحب عن عندها كله فت عيال دا يري راي وحوي يكوي كل اللور ديان وحتى ينقار كودنا كودان مارة تجمعها انت هري راي كجلي oo dhaqt lagu la ordayo dhaqtarka fayo marka ugu dhaweeyd markaas aan go'aan qaatay ana wallahi tan inaan la eegan karo waxaynu ognahay xaalad aynu ku jirno xaalad ee dagaal aan waxba la inoo la hadhaynin oo naxariis lahayn oo guriyaha lagu duminayo oo masaajid iyo madrasad iyo machad iyo iskool iyo xarun dadka ka dhaxaysa aan midna loo eegayn baa laynagu wadaa oo naxariis darro ah waxaynu u baahannahay inaan halkankii halkii ka wadno oo dulmiga iska kor qaadno inta u dambaysay yar ay nagu hadhayna ay tagays marka waxaan leenahay insha Allah waxaynu waxa loo baahan yahay dulmiga ee rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu ka hadlay sidaa haddeer ma maqlaysan khadiibka jazaahullahu khayran khudbad fiican uu soo diyaariyay laakiin Allah quraanka wuxuu ku leeyahay wala man intasara ba'da dulmihi fa ulaika ma alayhim min sabiil qofkii hiishada marka la dulmiyo qofkii dulmiyay ka heeshada wax isaga dembi iyo xumaato saareni ma jirto balse rasuulku shahiid buu ku tilmaamay man qutila duuna maalihi duuna ahlihi duuna nafs fahuwa shahiid intaba nebigu sallallahu calayhi wasalam uu ka hadl marka waxaynu ognahay maalintii laga garaabi waayey inaynu nidhi war dilka nagu socda uma adkaysanayna ciidankiina nagala baxa maalintaas bay tala jirtay oo tala la gudboonayd ninka daalimka ah musabbixii iyo waxa garbihiisa ah ee ugu garbaynaya waxaynu leenahay insha Allahu tacaala inaguna de somali laanina inaan ka mid ahayn oo ayna awl bayna tirsanayn waxa inoo cadeynaysa wadaadkii hadla wuxuu ka hadlayaa ta dhixdooda ah iyo gacan libaaxa wixii galay iyo inaan maanta isburburin iyo dadkeena dhiiggiisa hala ilaaliyo iyo eeyaan aan la argagixin wadaadkii hadda ugu dambeeyay in la argagixiyo wax waa xaraam buu maray argagax oo annaga naftayada iyo maalka yaga iyo guriga yaga uma ay muuqan baan u malaynayaa anagu kuma jirno marka inaan Soomaali laan awalba ku jirin taas cadeynaa sahorta inay maanta iyagu marka qof dhintay ama dhaawacmayna ay wada qayliyeen culimadii qaylina soo dadkoodii kala qaylinayo innagana aan wax ka hadlayaba la arag oo la aamusan yahay oo iyagu ay leeyihiin xitaa ayaan laynaga burburin maaragtay halkan ayaan dhexdeena dagaal ka dhiciyo inaan islayn innaga keenna cid ka hadlayso le waryaan la burburin wayaan dagaal ka dhicin waraa loo kaadiyo warbal sidaa laga bedelo bal hadday yidhaahdeen ciidanka ka hadleen iyo dilka ayuu adkaysan waayeen halala eego ma jirin waxaa laynalahaa waxba kama jiraan waxba kama jiraan dilka la sheegayana waa la dafiray marka waxaanu leenahay insha Allahu tacaala haddii maalinta aynu qaylinno unbaa marba waxaa la soo diri jiray dhowr qof marka insha Allahu tacaala waxaynu u baahannahay marka mar hadday xaaladdu saa ahayd awalba inagu kuma aynu tirsanayn oo kuma jirin iyaguna inama ay tirsanaynin waxaa laga yaabaa fekerkii ahaa dhulkan ka guura inay arrintu sidaa uun ahayd haddeer aniga waxaa ii soo baxday xaqiiqadu inay ahayd dhulka ka guura taasu inay arrintu saa ahayd idinku ma lihidiin oo waad sii hayseen ka guura marka waxa weeye insha Allahu tacaala waxaan leenahay dhulkana ka guuri mayno cidii lahayd unbaa u hadhaysa insha Allah haddeerna waa aragnaa inaynaan inagu inaynu ka itaal roonahay miyaa laynaga itaal roonahay marka inaynu inta hadhay aynaan u jilcin israacinno bay u baahan tahay insha Allah
وحضرك إزادتك كان حقيقة دي إن وحنا أضلي يا بيا إن مقالات كلا بيري هل كان ينوجر تبع ساك اللي إيش يجي مركزة وحلي تيرين إزادتك كقى حي الله سعانود ما بين مود إزادتك إن طال يجين ولا سعانود دجنا وحلي يقول قبيل أن صومالي كتير إزادتك هل قاوق حي كمتر وحلي إيش يجي قبيلة أنا حتى ولي قدرني وعد كارج إيلي إيو كوا إزادتك كونفرت أهو شو بيري قولي ما راح كده ندم أنا يقار مرضى مسون نقضيه كوا أنا ولي جاي معانا وقف يقار ألا لأن نبان هلك نكو أركي ما ريقول إيه لأنا مركا نبان أو وستاد هذا كم يدها مركا كوا سو جور هلك هلا يقول غير أن كتشرين سومالي أو إن أو أن هلك أو غحين هذا يركل بعيد أن قه دتك غحين كتشرين مجر مركا إن شاء الله تعالى إن وحنو قص على إن مجال هذا تن دتك سهل لو جق حي عد والبواله وحاوي إن وحلا أركا يجنا وحلا لي عرور تحبذها كدل هدينا يرجعيهن إننا جنا دلك إن وحكه الله يا مجر وحنو لنا إن شاء الله تعالى وحبم ملا إنه عيد إنه قرابة سبب مراد كمالهين إن إنه هوش هل كني كودنا له بهي هذا إنه وحلا إذا حاجة دوا مسي تالا وصوت تالا يو قف والبوحي ورد تيستوى أطالا إننا جي وحوي إن شاء الله تعالى إن ولا له إن إنه سكولي جنا هاي إن وحوي هرتي إلى ما ملك بنت اللام بقدر وحوي سينو جسوا جرمدين إنه جهيليا ولا لهن وأرجنا وحوي أي ولا لهن سوك ينقرب تاجين لكن وادي جي سوك ينجلوي يعني حد إنت ينقر نحيان يو تمر كوري وي إيجي ينو بل إن بشاد دول ميجا لقد دايا بي بلدن إنه إيجي إنت هوري دلال كي هوري ماها لكن ما أنت مر كياركين إن اللوسو وحين أرد غاقيا شرمي أوريا ينقر حيقتك مساس إنه كو إيجي مين الدين هذا كهاسا هالور دمية مايا مركز السوق يعني سوما مركز وحنا نقول لنا إن شاء الله حاجة دو إسكس أو تلا يو سومالي دو وعري تشري مكلا قبل ويدو أو إسكا إيمان دون تاتا زينا كي أنا كي نقول سمعين أنا إن شاء الله مر بين أرك دونا يدو حاسا كلا كل عيد أو يعدو هي ليا لا يهي إن أنا إن شاء الله غفكي كلا وحمي نوتر يوايا نصاصا كلا وي لكن وحنا نقول لنا بإذن الله تبارك وتعالى إن أنا هل جن كيف علينا قبهية إن أنا لما يسترنو وأنا أقول لك أن وابحنا وحينا قد أن وحوي أن هل ماها كير وحنا أقول لك إن شاء الله أنت هدايما الرواء أنت هنا تشوكتين أن الددالن وحوي أنان وحوي أن إلى أن أنت هدمتاي كمانانكا داوي دمشق يسوق شرتين أن إيجين أين ندى هنوحي دنتين إن شاء الله إلى هون حارستو دمركم برورتان وكو صدح العرور يسكر علي كوضا دمتاي ما برورنا يعني وحيليه ماشي من الحرية وحنا ياوي مركان صوئك نرد أو عيادة وحيد هذا كلوكتو قاضية كعنتو قانتا أي كي لابتك كتاليو كبير كي صغار لا شري وحيليه ما قال دي يجا ورما ما قال دي نمك مكسر تينا كجار كيديو عردي إس إس سي محرود هل كان حانو أنا مركان إن شاء الله صون قطع يلا حرا نمن دون هم مركان يجو حك دمر كنا واساس وكله تيلا قد انتي يا عرورتي أقول مودي مركز ورئيسة وحيونا يا زمالنا ولي مسجد في مقالة يوم قراءة سامي سوات كسرته وحينو بهنا هاي مركز رجع نمادي إن دت كي نسيدا ويا هاي لو كنت دو أو رجع نمادا لقدر دبيه بإذن الله تبارك وتعالى أنا ومانتان علاد دو الرئيسة قاطعي وحيا هاي المال أنا مسجد كصوب حيا وخطبة كآخرية مسجد النور أما مسجد كائن وحوي حاج محمد سمطر أو مسجد جامع كله baa waxa la soo mariyay ciyaaladii yaryaraa ee dhashiikayaasha lala dhacayo laamiga qaar kood la sido meedkoodii dhaawacoodi markaan masjidka saa uga soo baxay baan indhaha ku dhuftay ciyaalada yaryare waxa weeye kuwi kale la ordayaan oo xitaa ay gaari ku wadin ay ku wadaan maartay gacmaha intay hareeraha ka galeen oo dhaqt lagu la ordayo dhaqtarka fayo markaa ugu dhawayn markaas aan go'aan qaatay ana wallahi tan inaan la eegan karin baankii uu horeeyay markaas aan qaatay saan dib looma eegan karo xaaladda saa ku socota hadaba marka insha Allah waxaan u baahanahay inaynu ka dhawayn markaan soo baxay baa waxa la sheegay laba habar wadaagiyadeedo midna dhintay kii kalena lugtay jibis marka een waxa marka wakii dhintay waxa weeye ina faarax aalim bidde een marka ka kalena habar yartay ruma dhashay kan hooyada la dhalatay ee ka lugtu jabtay ee lugtu suburburtay ka kalena hooyada ina adeerteed baa dhashay markaas aan go'aan qaato idu wala inaan maanta waxba ka dambay wax ka dambeeya ma jira marka bin ilaahay tabaaraka wa taala waxaan u baahanahay inaynu inta hadhay guntano oo waxa weeyade dulmigi halkii buu ino taagan yahay hadaynaan iska dulqaadin inta hadhayna ee dulmigaasina haduu waxa weeye waad arkaysaa ninka maanta saa ku galaya
oo aan wadaadkiisu ka naxayn oo siyaasigiisu ka naxayn oo madaxdiisu ka naxayn oo ka madax dhaqameedkiisu ka naxayn oo qabiilkiisu ka naxaynin waxa weeye haduu berito gacanta kula sii galo xaguu ku gaarsiin doona muxuu kugu sameyn doona inaad maskaxda ka shaqaysaa loo baahan yahay oo wali garaabin oo lahayn war dadka aynu saa u duminay oo caruurtoodii saa u leeynay oo guryahoodii baabiinay oo aynu barakicinay warbahasha ayaan la sii wadinay bal halkaa lagu afjaro aan weli maskaxdiisa soo gelin oo kii kula talinayay iyo ka dhinac taagan iyo ka garabkiisa ahi iyo ka madax dhaqameedkii xisaa uusan lahayn war dadkan saxaasaa loogu laayay markaan waxaan labaana mid kale aan garanayno waxaan isleeyahay arma ma warbayan ka haynin dee waxay isleeyihiin fidiyowyada la duubaya waa been oo waxaa la jiraa waa been masaas bay isleeyihiin waa photoshop miyay isleeyihin waxaan maqlaya kuwa le ciidanka ha la fasaxo berigii hore ee ciidanka madaxweynuhu weli dib buu ahay ha la fasaxo waa markaan lahaa talow nukliyar unbaa noo hadhay dee nukliyar hadduu hayli lahaana wuu nagu ridi lahaa marka ha la fasaxo maxaa looga jeeda marka waxaan leenahay ma war maan lahaynin xaqiiqadana waa la ogyahay waxa weeye muraad baan lagaa lahay insaa lagugu wadaa la rabo ee waxaa la lahaa ha la soo afjaro dagaalka la asxaanood ha lagu sii wado dhibaatada micnaheedu weeye marka insha allah waxaynu leenahay xaajadu way iska ooli doontaa insha allah meeshana intaa yaree dulmiga ah ee gooja cadda ku hadhay waa bishaara biidnillah waxba bila ma jirto xaaladii waa dhammaatay waxaan umalaynayaa hadda dhariyooyin baan sheegsheegi jiro waxaan ku riyooday anoo goojacadda buurihiisa marmarayo ole war dhulkiiba wada qaadatee meel aan dego bal iga siiya meesha marka insha allah bahashu waa timiyo markii horena riyooyin badan baan idiin sheegay haddeer waxaan ku riyooday anigoo intaan idinka maqnaa nairobi jiray anigoo marmaraya goojacadde buuraha halka ka xigo aan leeyahay warniyo xitaa meeshii haddii nimankii laga kiciyey balaayada weliba sidii baad u wadaan inaad dhulkii boobtaan ma halka marka aan leeyahay reerahay warbal meelahan ah meelahan qaadan ka dayanaya aan degaane marka bahashii dhammaata insha allah inta hadhaynu israacilayna jazakumullahu khayran khayr baynu isku ognahay waa adkaysanayn waxmaa riyooyin horena waan idiin sheegay awrkii afxidhnaa iyo bahalkii xaggaa u cararay galbeedka ee aan lahayn warbaad rool ku shubo guba iyo wax badan baan idiin sheegay insha allah bahashii waa meel fiican bay maraysaa waa bishaaradaydo riyooyinkayga anigu waan arkaa insha allah hadda bahashi waa dhowdhowdahay meel fiican bay marasaay nin ciidamada ka mid ah soo wacay wuxuu war riyadaadii baanu haydnaaye waxaan umalaynayaa taa weli maan haddeer qaar baana sheegin ka mid ar bahasha riyadaadii baanu haydnaaye bal noo kaalay buu yii waa maalintii gaadhiga suuga lasoo qabsaday riyaan horay ugu sheegay iyo taasaa isu waafaqday bahashu way isku duba dhacaysaa biqi mayne la arki maayo insha allah daalimiintii waxay wataane faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabi alcaalamiin daalimiinta cidhibtooda waa go-aysaa insha allah sidaa ilaahayba hore inoogaga hiiliyey ilaahayna aynu kaashanno subxaanahu watacaala oo ilaahay ku kalsoonaanno wa jazaakum llahu khayran wa baraka llah fiikum.